Roobka guga ayaa ka curtay guud ahaan gobolka Hiiraan iyo meelo badan oo ka mid ah dalka. Degmooyinka Baradweyne, Buulaburta, Jalalaqsi, Halganax iyo sidoo kale Mataban ayuu si isku mid ah uga da'ay roobka. Sidoo kale tuulooyin badan oo ku yaala gobolka Hiiraan ayuu roobka ka da'ay, si gaar ah tuulooyinka u dhexeeya degmooyinka Baradweyne iyo Buulaburta ayaa raxmada eele ka hortay. Dadka ku nool tuulooyinka uu roobka ka da'ay ayaa aad ula tacaalayay sidii xoolahooda ay u samata bixin lahaayeen xaaladaha daran ee ka dhasha abaaraha ka jira guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Roobabkan ayaa dalka ka bilowday dabayaaqadii toddobaadkan ina soo dhaaftay, oo kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Baradweyne oo ka mahad celinaya raxmad eebbe xilli maalmihii lasoo dhaafay kulayl daran uu ka jiray beledka. Awana Ilaahay baa mahad iska leh, raxmadiisa xala noogu deeqay. Shalay ilaa daraad waxaan dareemaynaa kulayl siyaada ah oo biyo dhaamiskii iyo waxyaalihii iyo walaacayaa naga taagnay. Ilaahay raxmadiisa xala uu noo bilowday waa alxamdulilaah. Siiba gobolka Hiiraan, sida wararkan ku helayno inaan magaaladii iyo degmooyinka ku hareeraysnaa inay xalay barwaaqoobeen, waa alxamdulillaah. Waa soo dhaweynaynaa, waa raxmadda Ilaahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay gacantiisa uu deeqsiiyo. Gacan bil aadan waxba ma deeqdo, gacanta Ilaahay ayaa wax deeqdaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintana inay isku duceeyaan, qalbigoodana ay furaan, ay wada duceystaan ayaan kula talinayaan. Awalan insha Allahu tacaala baada saxaafadana waan u duceynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Alxamdulillaah, shukri bil caalamiin. Ilaahay weynaa boqorkahay, roob uu nasii xalay xilligii xooluhu aad u liiteen iyo dadka intii ka dhaxayso aad iyo aad. Ilaahay waa gacanta waa noo fidiyay xalay, ilaa shalay, ilaa bergi roob waa la helay. Alxamdulillaah, Ilaahay aan ku shukrinaynaa. Alxamdulillaah, shukri bil caalamiin. Xilligii loo baahnaa iyo Ilaahay noo keenay, Ilaahayna waxa kala jeedinaa mid ka sii badan inuu Ilaahay nasiiyo. Alxamdulillaah, shukri bil caalamiin. Xalay waa naxnay, Ilaahay waan u mahadnaqnay. Abaarihii waa naga hireen billaah. Xilligii loo baahnaa ku soo aaday, maadaaba soo qaad uu nagu soo aadanay oo oon iyo rafaad aan ka baqaynay iyo jiraal oo ku maadsan Ilaahay inuu ku maadsan. Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Baladweyn.